aad iyo aad aa uga xumahay waddadan oo loogu magacdaray lix iyo labaatanka juun ay maantana ay tahay munaasibaddii yah oo loo dabaaldegooyo yah ee waddadii eesaan tahay taas aad iyo aad aa uga xumahay walaal. Waddadan waxaa loogu magacdaray lix iyo labaatanka juun oo ku beegana markii gobollada waqooyi ay ka xurumeen gumaystihii Ingiriiska. Waxa ay ka timaadaa dhanka immigrationka ee waddada shaqaalaha, waxaana ay timaadaa amaba ay tagtaa Casa Balbalara. Waxaa ka muuqanaya burbur aad u baaxad leh. Burburka halkan ka jira waxa uu sababay in gaadiidku halkan aysan isticmaalin, iska badaa inay gaadiidku isticmaalaan, waxaa teelteel ku ah in ay isticmaalaan dadka. Goobaha ganacsiga waa ay xiran yihiin, dhaqdhaqaaq ganacsi kama jiro, dhaqdhaqaaq gaadiid kama jiro. Xaalka guud sida ay u muuqanaysa xaafadan ayaa waxa ay kuu sawiraysaa xaalado horey magaalada Muqdisho ay ugu sugnayd oo meelaha qaar markii aad tagto aad dareemaysid cabsi ama xaalad dagaal goobta in ay ka jirto, balse xaalad dagaal halkan kama jirto oo waxaa ka jira burbur lixaad leh oo waddadii halkan maraysay gebi ahaanba ay go'day. Labada daraf ayay ka kala haysataa waddooyinka Maka Almukarama iyo Wadnaha, waa halbowle muhiim u ah is-socodka dadka iyo gaadiidka. Waxa ayna ka tirsan tahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaybo ka mid ah waxaa ka qodmay boholo waaweyn, halka qaybaha kale uu soo buuxdhaafiyey bacaad aad u fara badan. Waxaa xadkii ka baxay qashinka lagu daadiyo waddada. Xayawaanka oo loodu ay ka mid tahay ayaana u soo qaraab doonta raadiga maqaayadaha oo la soo dhigo. Halka aan ka hadlayo waa waddada loogu magacdaray 26-ka Juun oo ah maalin qaran. Ma aha meel dadku ay isugu yimaadaan, waxaa ku yar dadka socotada ah. Ganacsiga warkiisaba iska badaa. Dabayaaqadii 2016-kii ayaa waxaa xarigga ka jaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxweynadkiisii hore, xilli dib u dhis uu ku sameeyey maamulkii gobolka ee xilligaasi jiray, laakiin ma noqon mid cimrisa oo xaalkeedu waa sida idin muuqata. Dareenkeen horta dhan ayaa u jeeday, laakiin waddadan waa laga sii jeesto sababtoo ah waa waddo ku magacdaran maalmaha ugu qiimaha badan dalkeena Soomaaliya, sida loogu magacdaray 26-ka Juun. Waxaanu ku soo aadan maalin aan la filaynin, sababtoo ah maanta waa maalintii aan qaadano xorriyadda. Waa waddo oo loogu magacdaray 26-ka Juun, marka waxaan aad iyo aad ugu xumahay in waddo lagu magacdaray sanad guuradeena ee saa u burbursanaato. Marka waxaan ugu baaqi lahay bulshada ganacsiyada Soomaaliyeed, sida TV-yada, sida bahda waxbarashada, sida bahda jaamacadaha, in waddadan noola dhiso. Aniga waxaan ka mid ahay dadweynaha isticmaali jiray, marka waxaana yar bajaajla ah. Waxaan xasuustaa siday maanta tahay iyo siday ahaan jirtay inay farqi weyn u dhexeeyo, waana loo jeedaa dadweynahana caad kama saarno. Marka aad ugu xumaa in isku soo beegmaan sanad guuriyadii iyo waddada loogu magacdaro saan u burbursan. Marka jirkeena waa la damqana haddaan ahnay bulshada Soomaaliyeed, marka waxaan la qaadan karin ila tahay. Wallaahi horta aad iyo aad aa uga xumahay waddadan oo loogu magacdaray 26-ka Juun ay maantana ay tahay munaasibaddii yah oo loo dabaaldegooyo yah ee waddadii eesaan tahay taas aad iyo aad aa uga xumahay walaahi. Waddadan awalkii hore way dhisneyd, ganacsiyo badanaa nooga furnaa, hadda dukaamanka dhan way wada xiran yihiin sababtoo ah waddadii dad shacabkii soo mari lahaa, baabuurta soo mari lahaa, ganacsatadii yaa tugaamooyinka dhan way naga wada xiran yihiin. Yaa dhibaato weyn ay marka waddadan nagu haysaa. Yaa muhiimadduna waxaa waa inaan wadda noola dhiso. Xitaa mideeda kale waxaa dhacday inay marmar roob uu da'aa, hadda xitaa hadda waxaa la galay xilli xagaa ayaa la galay, roob waa socdo. Yaa waxaa dhacday in laba ilmood xitaa ay qaaday xaggaas cortaas, xitaa hadda u socotay meel waxaa ku taalo oo war oo biyo. Yaa oo ilmaha hadday qaad meeshaas geysa mar bas waaway u dhammaatay. Yaa marka waddadan halis weyn ay ku fadhidaa. Yaa maadaama dowlad cusub hadda timaaday, yaa waxaa ka codsanaynaa inay waddadan noo sameyso. Ganacsiyadeena hadda dukaamadeena way wada xiran yihiin, waa kuwaanaba ujeediin. Yaa waddadan marka dhib weyn aan ku qabnaa, baabuurtii noo soo mari lahayd, dadkii soo mari lahaa, ganacsatadii, wixii dhan. Yaa wixii dhan way ka lugeen, cillo waaye in laamiyada hareeraha leh dad leemana ama ogiye. Haddaad dukaan hadda inta ka furatid, cid meesha kuu soo maraysa ma lahan, cid wax kaa gadanaysana ma lahan. Laakiin hadduu meesha laami ee leedahay ma aragti, baabuurtii soo marayso meesha, meel waxay noqonaysaa international, meel oo caalamiya noqonaysaa, ganacsigaagu wuu kala soconaa. Waa fahmi kartaa wax islex ama islahaan kara maahan in maanta 26-ka Juun in waddadan loogu magacdaray, waddada saan u taalla in 26-ka Juun ay loogu magacdaro
maanta lix iyo labaatanka juun ay tahay waa difference weyn u dhexeeya macquulna ma ahan dawladdu waa inay si degdeg ah wax u qabato gaar ahaan annaga waxa ka codsanayna hadda dawladdan cusub jidka inay sameeyso jidkan dawladdii hore xasan sheekh xilligii hore xasan sheekh madaxweyne ahaa sanadkii ugu dambeeyay jidkan la dhisay laamigan hadda wuxuu dhisan yahay 17 kiyaal dhisay maantana si uu yaalo u jeedaa uma malaysay in 30 sano meeshaan laami la saaray marka macquul maahan 5 sano ka hor meel laami la saaray maanta inay tahay macquul maahan mid kale dawladdan cusub waxa ka rajaynaynaa jidkan in shaqooyinka ugu horeeya qabanaysa in lagu daro jidkan KBB uu ka soo baxaa ilaa immigration ku isku xiraa waa meel muhiim ah aad muhiim ah wax ganacsi kama jiraan wax isku socda kama jiraan wax nolol kama jiraan baaba waa marka dawladda waxaan ka codsanaynaa annagoo yaani shacabka xaafada ah jidkan in si gaar ah loogu hayo ma ganacsi ma jiraba ganacsi ma jiro wax ganacsi liira oo ma jiraan si fiican u duub ganacsi ma jiro dadkii ku socon la'aan baa dadkii inay socdaan dadkii hadda inay dadkii kuma socon karaan iska dhaaf baawur iyo waxaas marar u dhameys dadkii ku lugayn karin marka ganacsi raafurkiis meeshaana waa shanaajir xilligii oo laamiga aad u shanaajirtay hadda laakiin wax jooga ma lahan waxa ugu weyn oo ay sababsatay wadadan ayaa ah biyo qabadka siigaale oo la sheegay in biyaha yimaada halkaasi ay kala jareen wadada waxa xusid mudan in maanta ay ku beegan tahay 26ka juun oo loogu magacdaray wadadan waxaana munaasabadan ay ku soo aadaysaa xilli wadadu ay tahay mid aad u burbursan oo aan indha qabad lahayn Zakariya Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha